kulan caawa dhexmari lahaa kooxaha Manchester City iyo Arsenal ayaa noqday kii ugu horreeyay ee lagu baajiyay horyaalka Ingiriiska caabuqa coronavirus-ka awgi. Go'aankan ayaa la gaaray kadib markay caddaatay in qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Arsenal ay 2 toddobaad ka hor la kulmeen mulkiilaha kooxda Olympics ee dalka Greega ka dhisan Evangelos Martinez, ninkaasi oo dhawaan laga helay caabuqa corona. Talada caafimaad aan helnay ayaa muujinaysa inay aad u yartay khatarta in ciyaaryahanadaasi ay ku dhacay caabuqa corona, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda Arsenal. Hase yeeshee, waxaan si aad ugu raacinaynaa talada dowladda ayaa in qof kasta oo xiriir dhow la sameeya shakhsi qaba caabuqa uu iskarantiilo muddo 14 maalmood ah oo ka bilaabmaysa marka ugu dambeysa ee uu la kulmo, ayuu sheegay naadiga Arsenal. Kooxda ayaa sheegtay in maadaama aysan ciyaartoydaasi ka qayb qaadan karin kulanka caawa ee horyaalka Premier League go'aansaday in ciyaarta la baajiyo, Arsenal ayaa shaacisay magacyada ciyaartoyda la kulantay Martinez. Waxaan Muuse Cabdi Xan Sadalxa, Star TV.